culimada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray xadgudubyada lagu hayo Masjidul Aqsa. Kulan ballaaran oo maanta ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyeed ay kaga soo saareen, waxaana ka qayb galay kulanka maanta ay Muqdisho isugu yimaadeen wariyaha SBC Muqdisho Haaji Cabdiqaadir Nuur. Warbixintan ayuuna ka diyaariyay. Iyada oo dunida Islaamka gaar ahaan culimada ay isha ku hayeen dhacdooyinkii argagaxa lahaa oo ka dhacay Masjidul Aqsa, oo ay ciidamada Israa'iil muslimiinta Falastiiniinta ay u diideen in ay ku cibaadeysaan Masjidul Aqsa, ayaa maanta culimada Soomaaliyeed waxa ay shir jiraad ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoona ka soo saaray bayaan ay kaga hadlayeen xadgudubyada loo geysanayo muslimiinta ku cibaadeysan jirtay beedka Alleh ee Masjidul Aqsa. Sheikh Bashir Ahmed Salaad, gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, ayaa saxaafadda u akhriyay bayaanka ay shirkooda ka soo saareen. Waxaa qoro la yaab leh aamuskan la isku raacay oo aan loo kala harin oo ku aadan qodiyadan taagan. Annagoo amaanina dowladaha qaarkood oo ka qaatay booqo fiican kana hadlay arrinkan. Labo, culimada waxay ka digayaan sirta ku jirta waqtigan lagu soo aadiyey ama lagu soo qabay tacadiyadaas. Waxaa lagu baaqayaan in si degdeg ah looga jawaabo falalkaas xun inta goor goor tahay. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka qayb galay shirweynahaasi. Hadda haddaad maqashaan waxa banaanbaxa oo ka hadla oo hadda caalamka Islaamiga ka hadla waa dee waa umadamaan Afrikaanka, Eeshiyaanka iyo dadkaas aad u hadla. Muslimiinta sidii la rabin wali oo ma aysan kicin. Marka Soomaaliya waxaan macno lahayn oo ka muxuu ahaa kaliita ayaa muxuu ahaa ama u qayridaan ama u banaanbaxdaan muqadasaadka annagii iyo muctaqadaadka iyaga in lagu ciyaaro. Sidaas daraaddeeda dhammaan meelaha lagu cibaadaysto iyo in la dhowro ay tahay Masjidul Aqsa. Waxaan ugu baaqaynaa sahluuriyadu inay ka daayaan dulmiga iyo duminta iyo ka horistaaga oo addoomanka Ilaahay iyo cibaadadooda ay dhexdooda ka baxaan. Tidaasaa ugu baaqaynaa muslimiinta iskaashi aan ugu baaqaynaa. Bayaankeen waa qorayha waa la aqri doonaa dowladaha Islaamka iyo ururada Islaamka iyo culimada Soomaaliyeed iyo dhammaan shucuubta Islaamka. Waxaanu leenahaa ka qaada hal go-aan oo waaxid ah, xatiin addoomanka Ilaahay waxaa la isugu yimidan waa cibaadadii oo Ilaahay la caabudaayay. In Ilaahay la caabudo, in la isugu yimaadana masjida dii loo isugu baado dhammaan iyadoo masaajidda la isugu tagay ka mid tahay. Saacaddan waxaan u sheegaynaa caalamka masjid qof kastoo musalli oo dukanaya wuxuu la wadaagaa dhibaatada dadka ku dukanayaan oo laga hor istaagsan yahay Masjidul Aqsa. Xajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.